السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا أشرف دبضا مقال كان وحين كسو قادر عنا كانسر ككودع على وشاء اللقد عافمات كالله يقانو استوماج كانسر أما كاستري كانسر كانسر كان كودع على وشاء وحلو سببية سدح انتوين اي سببان ما يكينا إنك صور دخاتيرتو إلا حتى ستو ساني وغي waxa keenay isla rasmi ah uu keenay kansarka ku dhaca caloosha saddexda cunto ee loo sababeeyo cuntada koowaad waxa la yiraahdaa salt food cuntada labaadna waxa lagu magacaabaa processed food cuntada saddexaadna waa canned food saddexda cunto ayaa keenay calaamadaha lagu arko qofku marka uu qabo kansarka caloosha qaar dubay u dhacaan online symptoms baa la yiraahdaa oo xilli dambe ayaa la arkaa kuwana early symptoms baa la yiraahdaa xilliga hore ayay soo baxaan yaani marka xanuunku sidaa kuugu dhacaa calaamadaha isku arkaysa calaamadaha isku arkayso marka kansarka uu ku dhaco caloosha qofka calaamada ugu horeysa waxa la yiraahdaa bloating buu qofku dareemaa inuu dibiro u dibirnaado calaamada labaad gaajo ma dareemo qofkii oo aan cunto cunin ayaan gaajo dareemay علامات الصدحات وحلقوا أركا إن قفكم مركب عمتادا عنوان هراء وقبحين عمتير بعنايا كدبنا ودرجيا علامات أفراد وحلقوا أركا لقست عمتادا إنه كره سدو ومركب وحلق يو أما عمتادا مركب لقى يو إنه ديب سدو علامات الشناد وحلقوا أركا إن أن ديفشيت كيسيف يعنو شقينين وأنا مركاس مركب عمتادا عنو أنا deefshiid kiisi si wanaagsan aanu shaqeynay calaamadahaas ayaa lagu arkaa dadka qaba kansarka ku dhaca caloosha hadaba waxa jirta cuntooyin kale aanu tilmaamnay ee la yaa salt food ku maxaa kamida waxa kamida baradhada oo kale cuntooyinka inta badan baradhada noocyada kala duwan ee loo sameeyo waxa lagu daraa cusbo badan taasi khatarteeda ayay leedahay baalka lowska la yiraahdo marka isagana la shiilayo waxa lagu daraa cusbo ama milix badan isaguna khatartiisa ayuu leeyahay cunto kasta oo milixda laga badiyo waxa ay keeni kartaa ama khatar qofku waxa ugu jira in laga qaado kansarka ku dhaca caloosha cuntooyinka la yiraahdo processed food-ka iyadana waa cuntooyinka inta badan goobaha warshadaha waxyaabaha soo saaraan ee macmacaan kuu badan yahay kuwaas ayaa la yahay processed food ama kuwa dadku ay habeeyaan ee iyagu ku dhawdu gacanta ay ku sameeyaan ee aan organic ahayn ama aan qaab dabiici ah u soo goyn kuwaas ama warshadaha soo saaraan ama dadku gacanta ku sameeyaan ee kuwaana waxa la yahay processed food waa labada cunto ee ugu halista badan marka la eegayo kansarka ku dhaca caloosha labada cunto ee la salt food ka iyo processed food ku aad bay dhakhaatiirtu highlight gareynayaan inay yihiin kuwa keena kansarka ku dhaca caloosha cuntada saddexaad waxa la yiraahdaa canned food waa cuntooyinka qasaacadaysan sida haday noqoto kalluumada haday noqoto beaniska noocyadiisa kala duwan haday noqoto cuntooyinka inta badan qasaacadaysan laakiin kuwa khatartoodu way yar tahay sababta dhakhaatiirtu ay khatarteeda u yareeyaan waxaa kamid ah iyaga dab ay dub u galaan dab ayay dub u galaan tusaale ahaan oo kale haddii aad soo qaadato in marka fuulka inta badan dubaa loo kariya haddii beans aad soo qaadato beanska dubaa loo kariya dubtaa loo karinayo dabka ay marka kale dub u sii galayaan qofku cuntadii oo qasaacayeen soo qaato uu dabka haddana ku sii karinayo waxay dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan khataraha ayay yareynaysaa dabkaasu marka inta badan iyaga lagama qaado kansarka ku dhaca caloosha laakiin qofku hadduu sidiisa iskaga cuno waxaa jira dawooyin lagu buufiyo oo lagaga marka la qasaacadeynayo lagu ilaaliyo si aanay u qudhmin ama aanay u xumaanin taas ayay dhakhaatiirtu u sababayaan inay keeni karto kansarka ku dhaca caloosha marka haddii dabka la geliyo khatarteedu aad bay u yaraataa intaas ayaa waxay tahay inta ugu halista badan ee ilaa hadda in bulshadeena ku keeni kara kansarka caloosha haddaba maxay soo jeedinteenu ay tahay soo jeedinteenu waxay tahay dadku inay isticmaalaan waxyaabaha organiga waxyaabaha organiga waxaa ka mid ah in cuntooyinka caadiga ee sida caadiga u soo go'a
وقفكو قاعتو هداي نقطون ديغرها هداي نقطون انتوين كمركاس اي اي كميديهين كوا فروتيسكا فاجتايبليسكا كوا اينا اللو قاعتي دبيعيقا ايان لسو ورشدين اما ان لسو قصاعدين اما ان لسو سمينين ايان وحا ان ودتكو ايسكا دايا كوا لسو ورشدين ايان لسو واردين ايان لسو دجين ايو ديبتو اي بدانتي عافي ما درو اي بدانتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.